wixii la oran lahaa waa la yiri waxay la tahay dadkii looga sheekeyn lahaa ma aha dadka halka fadhiya laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan in dalkoodu maanta hiil uga baahan yahay in hiil qaran loo baahan yahay in hiil badbaado loo baahan yahay ku aadan in la ilaaliyo wixii muddadii u dambeysay laga soo bilaabo 2000 ee dawlad dhiska Soomaaliya ku socotay la soo amaamudayay oo maanta meel runtii laga sii ambaqaadi kara joogta waxa madashan qaybaha kala duwan ee samaystay shirkoodii saldhig u ahaa iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed u marayo dabcan nuxurka ujeedada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmutiyeedka ayaa lagu soo bandhigay marka ugu horeysa waxaan sidii saaxiibaday sheegeen madashani waa madal furan u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kasta oo sabab kara dib u noqosho runtii hay'adaha dawladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay'ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay'ado la doorto oo isbedbedela oo ay ka mid yihiin hay'adaha u sarreeya ee hay'adaha hogaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada laakiin hay'adaha kale dawliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhismaheedu waa gundhiga aasaas ee dawlad kasta ay leedahay intii laga yiri baan ka oran lahaa saraakiil xigeenada dableyda iyo cid kasta oo la shaqeysaba hadafka ugu weyn oo maanta hor yaala ciidankaas waxa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan ururada argagixisadana la dagaalamaan dawladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan waxa iga fariin ah cadawga faraha badan ee aan leenahay inay u jahaysmaan oo aysan bulshadooda ku soo hoos noqon maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hanaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ama golayaal ah ama fagaarayaal ah fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo laakiin lama rabo in la carqaladeeyo waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay 19 February habeenkeedii iyo maalinteedii oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashan inay asaasanto taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaas ay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray bedelay taariikhda madashan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo wadadii ay ku soo celiso waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaa la rabaa wadadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno oo caqabad kasta oo naga soo istaagta haddii uu argagixiso dabacday inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damciisu xadka dhaaf inuu hor istaagaba in wadadaa la sii hayaan rabaa inta laga gaarayo
soomaali degan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku doorata intaa markaan intaa ka dhaho waxaan rabaa beesha caalamka oo runtii ah saaxiib aan marna ay Soomaali ilaawi karin u danqatay maalintay dhibanayd 30 sano iyo ka horba ama 60kii sano ay Soomaaliya dawladda ahayd sida taariikhdeena ku cad dawladda Soomaaliya marna ma yeelan miisaaniyad ku filan inay howlaheeda maalmeedka ay ku fuliso mar walba waxay heli jirtay caawinaad iyo gacan caalami ah nasiib darro iyada oo soo kabanayso isku filnaan rabto oo meeshii la rabay la gaari lahaa dagaaladii galeen ee dawladaha ay la galeen maaragtay markaas cadowga u ahaa iyo dagaaladii sokeeye waxay wiiqeen dhammaan intii yareed oo la kasbaday oo dawladnimada ahaa 30 sanana ubadkeenna iyo dadkeenna iyo amnigeennaba waxay ku dhisan yihiin inta yar aan haysanaba waa gargaar beesha caalamka ah beesha caalamku waxaan rabnaa dabcan marna waa hay'adaha multilateraalka ah ee UN-ka iyo African Union-ka iyo midowga Yurub oo ummaduhu wada leeyihiin marna waa dawlado si toos ah wixii ka horeeyay mar dhaweyd inta badan waxaan la macaamili jiray hay'adahaas dawliga ah laakiin wixii muddadii u dambeysay markii la arkay in dalkii doorashooyin ka dhaceen 2012kii lagu doortay gudaheeda 2017kii si nabadgelyo ah la isugu wareeysaarsaday waxaad ogtihiin dawladdii madaxweyne xasan sheekh oo aniguna aan baarlamaanka ka ahaa waxay noqotay markii ugu horeysay ay safaaraduhu soo degaan markii la yiri Soomaaliya la isku doortay markii la yiri 2017kii haddana doorasho silmiya lagu kala wareegay waxa dhacay waxa muddo laga soo shaqeynayo oo la yiraahdo in Soomaaliya direct support la siiyo iyadoo la marsiinayo nidaamkeeda dawliga iyo bangiyadeeda meel qurux badan baan maraynay oo runtii mashaariic horumarneed meelaha qaybtooda loo gudbay waxaan maraynay in mushaharooyinkii ay dhacdo in si joogto ah loo helo waxaan maraynay in ciidamadeennii ay soo kabtaan oo dhismaan laakiin waxaa la rabaa in aan la oran hadda la sameeyay laakiin dib loo raaco heshiisyada ciidanka maanta Turkiga aan ku faanayno la dhisay waxa soo saxiixay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Ahmed heshiisyadii waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaro iyo la dhisay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh waxa dufcadii ugu horeeyay ka soo bixin xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada danab sidoo kale ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxa lahaa Cabdullaahi Yuusuf markii ay dawladdu maaragtay 2004 federaal la qaatay haddaan taariikhda saal la isugu xirin oo dalkan dal soo kobcaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo waqtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil u leeyahay aan loo sheegin laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin waxa dhacaya dib u noqosho dawladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qor isku dhiibka inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay waxa ay u bedeshay inaan cid ka horeysan jirin cid ka dambeysana aysan jirin runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan madasha tani waxay u taagnaan doontaa haddii Ilaahay idmo masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo cidna duulaan kuma aha cidna si gaar ah garab uguma aha waxay u badbaado u tahay waa badbaado qaran waa badbaado Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa institutionadii Soomaaliya maantoo kale inaan wax la qarin baa la qabaaye laba state baan ku joognaa xataa stateyadii waa la kala dhantaalay waa la kala qaybiyey meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur haddii la ixtiraamo waayo haddii waynu naqaanaa waa soo marnoo ninba walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa taas way tan laga gidigaayo taas way tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan beesha caalamka oo abaal badan nagu leh oo markeeda aan gudi doonana inay nala dareento waxa meesha yaala oo meel yar oo dhow oo fudud aysan ka qabanin ay la rabo in wadanka kan si wadar ogol ah doorasho loo geliyo iyadoo la ilaalinayo geedi socodkii dawladnimada intaasaan aan hadalkayga ku soo koobaya dhammaantiin waad mahadsantihiin wassalaamu calaykum